saaka qof walba ku nool magaalada london waxay u ahayd subax kale maadaama qof walba uu soo toosay uu gurigiisa hordhoobnaa baraf aad u tiro badan barafkan ayaa xalay waxa uu ka da-ay magaalada london ilaa iyo iminkana uu ka da-aya waxaa la xanibay markiiba isu socodka gaadiidka dhulka ee magaalada london waxaa sidoo kale aad u adkayd in gaarigaaga aad ku socoto khatar jidka ka jirta awgeed waxaa markiiba aan aaday xarumaha gaadiidka laga xukumo ee magaalada london west bomba gerrige waxa uu ka mid yahay garaashka ugu weyn magaalada london ee gawaarida basaska laga xukumo waxaan arkayay basaska oo howlgab ah waxaa la mamnuucay isu socodkii gaadiidka magaalada london basaskan aad arkaysaan ayaa waxa isticmaali jiray inka badan lix milyan oo ruux oo ku nool magaalada london taasoo looga boqay khatar ka imaan karta waddada haddii ay kusii socdaan dhibaatooyinkan barafka uu saaka geystay ayaa ka mid ahayd ardada oo iskuullada aanan aadin shaqaalihii basaska iyo tiriinada ku aadi jiray shaqadooda oo guryahooda kasoo bixi waayey guud ahaan gaadiidka dhulka dushiisa iyo hoostiisa mare oo la xanibay sidoo kale gaadiidka cirka oo iyana dib udhac ku yimid iyadoo eerboorrada qaarna la xiray cismaan maxamed raage oo ku magac dheer saney waxa uu madaxu yahay ururka حقوق ذا شقالها اي جراش كان وين ووست بومباك اي مجالا ذا لندن وحن جعلها انا ويدي عثمان وحديقه ورنتا مانتا بوسسكي ولا قحني بي الشقدي اه لكن شقالها يو كشقيا بوسس انا اما دراولينتا مانتا هدي اي غريو ديسك جوغان العكتو ذا مالاسينا يا مركا مسال عكو مالها شركتو ها ولا الان ارنتا نرن ان كمبنياشا بوسسكا اون غصي سماها وارن ودن كدن ان ان كجرتا وحنا قياسيا ان n dadka soo shaqa tagay n saakay n koley waa ma tiro badnaan leeaha wadanka dhan balse n haddii aan nahay annaga n ururka shaqaalaha u doodo n ee la yiraahdo n united union waxaan aan ku howlan nahay nn oo aan wada hadal kula jirnaa cmanga n comangart m company in ay n shaqaalaha kii saakay soo shaqo tegi waayey oo ku imaan jiray n tareen maadaama tareemanka aysan shaqaynaynin iyo kii baabuur ku imaan jiray oo u arkay n inaysan waddada safe ahayn in ay baygarayaan oo lacagtoodii caadiga ay qaadan lahayeen ay qaataan raage oo ah ninka u dooda xuquuqda shaqaalaha ee garaashkan west bomburg ku yaalla magaalada london waalidiinta qaar ayaa caruurtooda dibadda kula ciyaarayey iyagoo isku tuuriyeynaya barafka maadaama dalkan ingiriiska inta badan uusan ka da-in barafka waxaase arrintani caadi ay la tahay dadka iyagoo kasoo guuray dalalka skandinaviya iyo yurubta bari islamarkaana ay u arkaan barafka noocan oo kale inuu yahay mid caadi ah maadaama afar iyo labaatan sac iyagu u do'o anigu maku socon ama ma isticmaalin xagaa gaadiidka oo wan lugaynaa dad badan aya arkasa maanta oo barafka udheel qaar beeraha ayay tagayaan oo waxaay dhisayaan nin baraf oo ale aka qaaralayuiyaarbaratbarafkan <pirational> ayaa waxa dhulka ka sarmaray inkabadanmtiwaxaana ugu dambeysay baraf nuucao kale a inuu ka dhaco dalka ingiriiska a jegohaddaba dadka saadaaliya hawada ayaa wax ay aaminsan yihiin amaba ay sheegeen in barafkani uu sii di'i doono maalmaha soo socda khasaaro aad u fara badan ayuu waxa u geystay isu socodka gaadiidka dhanka kalena waxaa gebi ahaanba la xiray qaar ka mid ah eerboorada dalka ingiriiska sida city eirport iyadoo erboorka weyn ee ugu mashquul badan eerboorada caalamka hetro eirportna uu saaka gebi ahaan qeebo ka mid ah erboorka la xidhay halka qaar ka mid a diyaaradihiina la kansalay amaba la baajiyey duulimaadyadooda waxaa sidoo kale gebi ahaanba la joojiyey tariinadii ka shaqaynayeen dhulka hoostooda waxaana la sheegayaa in haddii barafkan uu saan uu ku sii socdo gebi ahaanba la joojin doono isu socodka gaadiidka dhulka taasoo looga baqanaya inay waddada ka baxaan ibraahim cumar baafe wararka yunibersal london